soo laabashada madaxweyne xasan sheekh ee xafiiska dalka looga arrimiyo waxay ahayd arin lagu diirsaday wuxuuna madaxweynuhu wu qaaday tilaabooyin la mahdiyey kuwaas oo bidhaaminayay qofka uu yahay iyo halka uu u wado geediga qarankan soo kabanaya si kagoonaansho ay ku dheehan tahay madaxweynuhu wu wuxuu u guda galay dagaalka ka dhanka ah al-shabaab isagoo mideeyey niyadda iyo quwadda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa degaanka taas oo sababtay in al-shabaab laga farmaruujiyo deegaano badan oo ay ku ukuma dhaleen oo e, e, ka tirsan maamullada hirshabeelle iyo galmudug yoolka madaxweynaha ee dagaalkan iyo heerka daacadnimo ee uu ka taagan yahay ayay bulshadu ka marakacday markii bilowgii bishii agosto ee sanadkan uu madaxweynuhu fariisin ka dhigtay dhuusemareeb si uu halkaasi uga hogaamiyo dagaalka lagula jiro al-shabaab wuxuu curiyey madaxweynuhu kacdoon culus oo aan hortiis la arag kaa oo dhiiriyey bulshada si gaar ah kuwii ku sugnaa meelaha ay haysteen al-shabaab kuwaas oo qorshahooda ku daray in ay iska rogaan heryada kooxdan oo shan iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay deegaanadooda ka arminayey tan iyo doorashadiisii howraar walba oo uu xasan sheek ku hadaaqayay waxaa ahmiyadda koowaad noqotay dagaalka ka dhankaa al-shabaab kaas oo uu ku micneeyey mid lagu soo celinayo qiyamka qarannimada soomaaliyeed oo u dhexeeya nololiyo geri khubrada amniga ka faallooda ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey gulufka uu iclaamiyey waxayna guul muhashaleh ku tilmaameen in maanta laisku hayo bartamaha soomaaliya oo al-shabaab lagula dagaalamayo halka markii hore ay qalqal ku ahaayeen amniga caasimadda madaxweynaha oo aan qabin wax walaac ah ayaa si joogto ah u booqday deegaano dhowaan gal ah oo al-shabaab laga saaray si uu ciidamada ugu buuriyo gulufka ay ku jiraan islamarkaana uu u kormeero nolosha rayidka halkaasi ku sugan sida ay dowladdu caddaysay madaxweynaha oo kaashanaya wayaaragnimadiisa ayaa ku dhaqaaqay inuu al-shabaab kala diriro urjiho oo ay qayb ka tahay dhaqaalaha fara badan ee gacantooda soo gelayay durba dowladdu waxa ay kala hore xanibaad saartay akoono badan oo ay ganacsatadu dhaqaalo ugu shubi jireen al-shabaab waxaana ganacsatada looga digay in ay u dheganuglaadaan fariimaha al-shabaab uga imaanaya ee dhaqaalaha looga doonayo taas ayaa dhalisay in markii ugu horreysay qaar ka mid ah ganacsatada caasimadda ay ku dhiiradeen in ay diidaan u hoggaansanaanta awaamiirta al-shabaab waxaa kaalintooda la xaqiri karin oo dadaaladan madaxweynaha kala qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolka banaadir gaar ahaan duqa caasimadda yuusuf xuseen jimcaala madaale iyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasada gobolka banaadir maxamed axmed diiri yabo kuwaasi oo gurmud la taaban karo gaarsiiyey furumaha hore ee dagaalka madaxdan gobolka banaadir ayaa magaalo madaxda dalka ka bilaabay abaabul iyo dhaqaalo aruurin si loo daboolo baahiyaha ciidamada uuna u miro dhalo qorshaha gulufka ka dhanka al-shabaab kaalin -ka taasi ka -ka u dhiganta waxaa qaatay wasiirka cadaaladda soomaaliya xasan macalin oo waqhti badan ku bixiyey ku nagaashaha goobaha ay dagaalada ka socdeen isagoo kasoo muuqday furumaha dagaalka xilli uu dhiiragelin iyo baraarujin siinayay ciidamada qalabka sida ee soomaaliya garabkooda hagarla'aaneed wuxuu dhiig cusub ku shubay dardartii uu dagaalka ku socday waxaana talooyinkoodii dhexalgalka ahaa ay ciidamadu ka qaadeen mooraal iyo niyaddeys badan oo suuro geliyay in howlgalku uu dhaqaaqo dowladda xasan sheekh ayaa sidoo kale xoogga saartay la dagaalanka musuqa oo ka mid ahaa qorshihii qalinka ugu dugnaa madaxweynaha inuu wax ka qabto si uu u xoojiyo hanaanka isla xisaabtanka isla markaana loo dhowro ufnaanta dhaqaalaha dalka wuxuu madaxweynuhu howlgeliyey hay-adaha arrimahaasi ku shaqada leh taas oo sababtay in ay maxkamadaha dalka ka soo muuqdaan tuhunsanayaal badan oo looga shakiiyey xatooyada xoolaha dadweynaha si ka duwan nidaamyadii hore waxaa dowladda xasan sheekh ay ogolaatay in warbaahintu ay baahiso kiisaska la xiriira dadka musuqah lagu soo eedeeyey si bulshadu ay shaashadaha kala socdaan taasina waxay wax badan ka baddashay dakhligii sanadlaha ahaa ee dowladda usoo xaroon jiray aan tusaale usoo qaadano ilaha dhaqaale ee uu isbeddelka ku yimid wixii ka dambeeyey dagaalka ka hortagga iyo ka dabatagga xatooyada dakhliga dowladda ka soo gala garoonka diyaaradaha oo markii hore ahaa inta u dhexaysa afar boqol oo kun ilaa saddex boqol oo kun ayaa markii ugu horreysay si gaaray milyan iyo dhowr boqol oo kun bishii waana arin sare u qaaday dakhliga ku dhaca qasnada dowladda sida ay shabello ogaatay adeega kordhinta fiisaha waxaa bishii juun oo qura ka soo xarootay afar boqol iyo siddeetan kun oo dollarka maraykanka halka afartii bil ee ka horreysay ay ka soo xaroodeen lacag wadarteedu aanay dhammayn tan la qabtay juun da la dagaalanka musuqa ayuu madaxweynuhu mar uu hadlayay ku tilmaamay arin sahlaysa in si hufal loo mareeyo dhaqaalaha dalka islamarkaana muddo dheer kadib ay soomaaliya gaarto isku filnaan dhan walibo ah oo ay uga maarmayso kaalmeynta dowladaha shisheeye geesta kale garsoorka soomaaliya oo in dhowaanahanba oo ay dul hagooganayeen dhaliilo kala duwan ayuu madaxweynuhu xil iska saaray inuu boorka ka jafo si bulshadu ugu kalsoonaato waana qayb ka mid ah dadaalada uu madaxweynuhu ku bixiyey ka jawaabidda cabashada shacabka in garsoor tayale dalku uu yeesho isla markaana la dhayo boogihii iyo dulduleeladii hore ee arrimaha garsoorka ayaa noqotay tallaabo lagu diirsaday oo bulshadu u iftiimisay isbeddelka nidaamka dawladnimo ee dalka ka hanaqaaday si kastaba khubarada amniga ayaa sheegaya in dagaalka ka dhanka al-shabaab ee ka socda gudaha dalka uu yahay fursadda habi ah oo hortaala madaxweynaha kaas oo haddii uu ka liib keeno wax badan ku kordhinaysa hankiisii siyaasadda gobcinaysana himilada shacabka ee dowladnimada soomaaliya waxaase haddii la xagal daaciyo oo uu fashil yimaado lagu micneeyey nasiib darro iyo guuldarro u soo wada hoyatay ummadda soomaaliyeed oo badankooda sida khubaradu tilmaamayaan naawilaya in ay indhaha ka qaadaan soomaaliya cusub oo ka caaggan al-shabaab iyo urur diimeedyo kale او حق جناح